Kaneenka aqalka sare ee wasiirada dawlad goboleedyada ee ka yimi gobolka Banaadir ee madrasada fakare ambassador afay hay'adaha caalamiga ah dhamaan ee dadka dhageysanaya dhamaantiin garab wanaagsan runtii waa maalin muhiim ah waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka ugu horeysa waxaa sharaf noo ah inaan wax ka soo qaban qaabinay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda qaxootiga oo kaashanaysa UNHCR iyo ambassador afay shirkan noocaan oo kale ah markii ugu horreysay taariikhda Soomaalida looga hadlo waa mawduuc haddii aan Soomaalida nahay aynu waayo aragnimo u leenahay runtii dhammaanteen waxaan nahay qaxooti waxaana nahay ADBs maanta ADBs qaxooti baan wada nahay dowladda ra-iisul wasaare khayr iyo madaxweyne Farmaajo oo casriga ah dhammaanteed waa dad waayo aragnimada leh oo ADBs iyo qaxooti wada ahaa waa nolol aan naqaano waxaa la sheegay in ay tiro ku dhow 3 milyan oo qof oo Soomaaliye ama ay dadka gudihiisa ku barakacsan yihiin ama dalalka dariska ah maanta ay ku nool yihiin waa rubuc tirada dadka Soomaalida qiyaastii taasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in hoosta looga xariibo in rubuc tirada dadka Soomaalida ee maanta ay qaxooti yihiin waxaa kaloo jirta qaxan Soomaalidu uu socday ugu yaraan 19 sano ugu dambeysay ugu darada 27 sano ugu dambeysay laakiin muddo dheer buu socday haddeer aynu hadlaynana waa la qaxay saacaddan aynu hadlayno dadku waa qaxaya sawirada la yaab kale oo aan xusuusta waxaa ka mid ahaa markii uu bilowday qaxii laga soo qaxay Yemen oo dagaalku qarxay waddada u dhaxaysa Gurwe iyo Boosaaso haddaad maraysay waxaad arkaysaa dad badan oo qaxooti ah oo u badan Soomaali iyo Itoobiyaan oo Yemen u baxaya halka dad badan oo Yemen iyo Soomaali ahna ay soo baxayaan oo lagu daadgureynayo magaalada Boosaaso waa xaqiiqooyinka dhabta ah oo jira hadda aynu hadlayno dadku waa qaxayaan badahay ka gudbayaan waa ku dhimanayaan way socdaan waa muhiim in su'aasha la isku istaaga waxa dadkeeni qaarna dibadda laga soo tarxiilaya waxaa laga soo xaqayaa dalalkii carabta ay ku socdaan dalalkiina marti geliya waqtiga dheer oo dariska ahaabay dib uga soo socdaan kuwii aynu u baxnay oo muddo dheer la joogno yurub iyo america dib looga soo celinayaa oo wada soo baxinaya qaarna waa sii qaxaya qaarna wayna ku soo baxaya arrintaani arrin waxa weeye u baahan hoosta laga xariiqo oo asalkeeda loo tago sababta meesha taalana waxa weeye dadku rajo way ka qabaan dalka rajo xuma ayay ka qabaan dalka dadka dhalinyarada ah oo waxbartay oo halka ku nool dalka ku noolaa oo badaha isku biimaynaya in la abuuro rajadii hayn lahayd rajadii hayn lahayd oo taaqadii lahayd inoo kala xariiqo arrintan marka waa arrin muhiim ah waa arrin loo baahan yahay Soomaalidu inay dul istaagto Soomaalidu arrintan waa yarnimay u leedahay muddo dheer bay qaxaysay haddii la yiraahdo ha laga sheekeeyo waxay noqon kartaa oo xogta kaliya la isdhaafsado iyo waa yaragnimada waxay noqonaysaa mawduuc ay Soomaalidu ay si wanaagsan u taqaan waxa qaxooti yahay waxa barakac yahay waxa ay tahay in dibtaan mar waa mawduuc aan aqaan marka waxa loo baahan yahay in la dul istaago sidee waxaan wax uga qaban karaa inaynu qeexno barakaca maanta uma baahnay kulliga waa dhaqaan waan soo maray aniga soo ahaa nima maalinba soo ahaa dowladdaan kulli barakacyaal iyo qaxootiyaal bay soo ahayn waqti aan kala horay laakiin waxaa muhiim ah inaan dul istaagno si arrintaa wax looga qaban karayo sidee rajo halkan loogu abuuri karay sidee dadka soo qaxaya oo ka imanaya dalalka dib loogu soo celinayo ama xeryaha qaxootiga ee dhadhaab ku nool kaamka qaxootiga ugu weynaa adduunka hid taariikhda ugu weynaa sidee rajo loogu abuuri karaa meesha soo noqdaan dadkuna kuma soo noqonaya inaan Soomaalidu hoos ugu qaado inaan dhahno dalkeen waa macay kuma soo noqonaya kuma soo noqonaya waxay ku soo noqonayaan in rajo la abuuro nolol la isku aamini karo oo amni iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo guri in loo sameeyo u baahan taasina shaqay u baahan tahay waxaan u baahanahay shirka ugu weyn halkan ka soo maanta aan u joogay saddexda amri oo dad badan oo quburaah oo Soomaaliya aan dunida daafaheeda uga yahay oo dad badan oo barakacayaa xariiha qaxootiga ku nool iyo deriskii gudahaan u yahay in mawduuca la isku istaago oo fikir la isku duuriyo oo wax meesha ay ka soo baxaan tan ugu weyn waxa weeye inay ka soo baxdo siyaasad siyaasad qaran inay ka soo baxdo sidii waxaan looga bixin lahaa oo loo hagaa sidii ay dadka dowladda Soomaalida ay u qaadan lahayd mas'uuliyadda arrintan meel ay u arko mana muddo waa layna quudinayay raashin waa layna siinayay waa layna soo dhaweynayay darasku waa layna ku soo daalay laakiin afka cuntada isugu qura meelna kuma gaarin marka erigaana halka waara waa muhiim meel inaan ka barno oo salka dhigo
نبتبليوتها أساس بيوتها هي مكان موضوع عين لقى طلب بحيو سياسة حتى لقى يشو أي ماشاء الله بقدر الله أي أرنتا مهم سنة أي تهي إنه وانقيب كان عادلنا إن أرنتا سكوب كده هنا سكوب إنه مسؤول الدراسة نحن هذا كان الله دلوا أي أدور بها هي هاي أرنتا ما حدور بها هي وكلنا لقي إيجين إنه ومسؤول لما تني نو تعلو هاي إنترنت شارك مني توه إن عاوني سا لكن هو هو وطار الجورة الصومالية ما هم كواين لقى كعيلو بب من مخلوق لقى كم ما عندك كار لقى كم ما واين كل عيد وربا أي دين عيد قبضته وحلك اللي يسوقيون مركب حارة شيء من أسد أمريكا بعد إن موضوع عن أي كسر بحدة شهر رسمية ولو كل سوية هاي ودورته أي قاعدة تي مسؤولين دي وكم تبتجي دي قاعدة تي تلوي أي كسر شيء دي سي إنك إذا دعوني أسد أحلى مليون وما طلع شيء إنك إذا دعوني إنك دي بنو أيجيا حاس سوانا دورته سوانا تو أي تربيلي هن هاي دي سوق دابيلي ترى لين كسر يا مركب نيل سوق يوم حاس ويساوي أنت كبعدي على كلام سوكو رئيس الوزراء بلد كي بجوا وخطبة رسمية سوكو بيا وحصل وين يا مركان رئيس الوزراء سوكو